assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kaalagaad argacalay kaalay kaalay waxaan la hadlayaa gabdhaha yareerka oo dhallinyarada oo qurbaha ku dhashay ama ku koray kaalay aad aradiin duceeye ajnabi baan guursanayaa nimankii soomaalida waxaan maqlayaa runtii fariimo aan qurqurux badnayn oo aan qalbiga aabbayaasha soomaalida anigu aan ka mid ahay iyo hooyooyinka soomaaliyeed aan u roonayn aad argacalisa wax yar oo taymkaaga isii anaa gaala soo guursaday gaal wuxuu yahay anaa kuu aqaan wuxuu guda anaa kuu aqaan ee soo fariisa halkan bilowga waa naxariis badan yihiin romantiga ice creamka kamandas t v kaala ila cayaar kaala aan lugayne please thank you ddd take a seat ladies first hududu waa ben the real marriageku guurka dhabtaahi intaas waa ka guda weyn yahay identitygaaga who you are qofnimadaada qiyamkaaga diintaada sharaftaada dhaqankaaga understandingkaaga waxa aad ku farxdo waxa aad ka naxdo waxa aad ka yaayaxdo waxa aad ka heshooto waxa kula fahmi kara nin soomaali ah waad isku dn a iyo isku fikir iyo isruut diib hoos halkaas qalbiga aad isku meel ka soo jeedaan wuxuu yidhi ninkii waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay waxaa laga wadaahay waxa aad adiga aad oran doontid isaga caadi bay u tahay let's have a threesome buu ku leeyahay adigoo xaaskiisii oo qaba taasaad rabtaa marka waa dhaqankooda adeer gacali aan kuu duceeye imaqal yaysan ku sirin humaagga iyo huhaada iyo romantic iyo bibida iyo waxa la sheegay dhaldhalaalka maalmaha hore iyo ku filin guurku intaas iyo reer in la dhisaa intaas uu ka guda ban yahay awlaadaada oo aan ayaydood u imaan karin bal ayaan daradaas eeg ma taasaad rabtaa guurkaaga hooyadii ku soo ababisay ma waxaad rabtaa inay haq dhahda markay maqasho ajnabi bay guursatay caddaan gaalay raacda ma waxaad rabtaa inaad noqotid baadi cido kaloo gaalaa la joogto oo dhaqankoodii iyo dadkoodii ka cararta oo aan qalbi ahaan awoodin inay la soo hortagto la soo fariisato oo la soo shirtagto nin cadcad and this is what happens sida aysan iyagu noo accepti garayn baanaan annagu noo accepti garayn because ha u malaynin reerkaaga iyo hooyadaa iyo aabbaha keliyaha ka welwelin asaga aabbihiis iyo hooyadiis baa waxay leeyihiin adaan maqlayn maahane isagay waxay ku leeyihiin jiis mataraad noo keentay hormaandhow ma weydi mid loo kalo balon hair blue eye ma weydi maxay tahay baashaan waa lagu yasahayaa waxaad noqonaysaa gabar yar oo baadiya oo madow oo reer la joogta oo qaloonaysa dee christmas partigiis iyo easter eggooda iyo waxooda waad ka qaloonaysaa ma taqaan laguma soo ababin markaas waxaad noqonaysaa qof iska qasban oo iska dhex jooga oo baadi ah oon comfortable ahayn oon belonging ahayn sense of belonging waa muhim inaad dareemaysid laakiin ninkan soomaaliyeed markaad guursatid oo sodohdaada iyo ayeydaada iyo todobaxaaga iyo walacaaga iyo khulaafaadkaaga iyo shaka soomaaligaaga iyo ayuutadaada iyo waxaaga aad ku dhex jirid waa barwaaqo gurigaa qaloon mays you are the boss hooyadii gurigaasaad lagu soo hirto loo soo martiyo quraan laga sido uusi laga shido hadaarahayswaalin lalateedkaas annagaa run moodno markaan qurubnimadoo nidhi yeah blon air blue ibia lafahyaga kala soo cararan hadaarahayswaalin wax naga baro kuwa ku jiraana silac bay kula jiraan ma garatay taladayda qaado oday adeerkaa weyn oo soomaaliyeedu waayo aragaan ahay waxaad yeeshaa waan maqlahaya waxaan la isdhex yaacay nimankii soomaaligahaya wiilashii soomaalida wiil yar oo soomaaliya oo waxbartay oo six bag ah oo haadada oo naxariis badan dalkuu jooga orod ka soo orod muqdisho ka soo kacayso orod garow iyo hargeysa ka soo kacayso haddii aad kuwii meelahan jooga xoogaa ay noqdeen balaayahooda madaxa furatayoo waxba la fahmi laayay ciladdu waa jirta anaaba ogi laakiin xal xalku ma aha inaad ali xeradan ka baxaya adeer gacaliso ma aha adeer joog xerada la joog reerkaaga dhis reer soomaaliyeed dhis reer islaam ah u hili ilmahaaga yarkaa ilmaha aad ninka caddaanka ka dhashid kuu dhalo wuxuu noqonayaa identity crisis nin ajnabi ah oo ajnabi lasi joogo hooyadiis ajnabi tahay lagu dhuftay nin caddaan ah lagu dhuftay gabar madow ah jooga waddan shisheeye asagoo dhan identity crisis wuxuu ku dhalanayaa
ميكس ريس بي وبحيين مقعب وبحيين وحساس له ولا وحو يهلا من يقال لكن صومالي هداد قرستي إلا محمد فرح نقيب هذا ليسا نراد كيسا يدنتيسا يدنتيسا يلقديسا يدخن كيسا ليقا ساسا اسكسية اسكمرار سراد لكن وان نن صومالي ومسلم نوي قل أليركاس نوكين إنا سميت إيو بكري كرنال ما يضع هو يضع مقعي سبا مكرت إيه ورك هذا بدا إنا قرعان تالغا ياوا الكريم قشو قم بغل أليرك علي يسان كسرين early days ما المها سوتي إذا شده يا Come dance with me, huh? Yes, please, ladies first. Let's have a threesome back word. You wa hadal wariga maqal on Islam limo iyo in ka soo gelin. Choq adeer wa ku digi, aday waayay aragana hayo, wax badan soo joogay, taladay la qaado. Your life is your life. Your happiness kaaga ada iskale laakin anagu talanku ku leenahay go'aankana ada iskale Rabbi subhanahu wa ta'ala waxaan ka bariyeynaa inaad go'aanka saxda qaadato oo aad talayeeda qaadato oo dul yar halaal bag six bag oo halaala Soomaaliya meelaha ka heshay insha Allah qulban ku rajaynaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh